keeps you your trusted financial partner. Nikalil burka ayara elira sa jumaane nik aya shirkadda Dahabshiil Group ayaa door weyn waxa ay ka qaadatay bandhiga buugaagta carwada Hargeysa oo sanadkii 2019 lagu qabtay magaaladaasi. Waxana ka soo qayb galay ajaanib ka socota wadamada dibadda iyo waliba dad iyo kale. Abdirashid Maxamed Saciid oo gudoomiyaha Dahabshiil Group ayaa khudbad ka jeediyay furitaanka carwada. Waxa uu diirada saaray sida shirkadda ay uga qayb qaadanayso horumarinta dhaqanka iyo sida ay uga go'an tahay. Dahabshiil daruna ay runtii dhaqanka waxaan u aragnaa iyo dhaqaaluhu markay isu tagaan in umada ay horumari karto. Dhaqanku waa ka dadka soo dhaweeya, ganacsatadu waa kuwa meel walba taga. Maanta Hargeysa markuu lahaa jaamacad, diyaaradii way buuxaan. Waxay muujinaysaa dhaqaalaha Hargeysa iyo horumarka Hargeysaba inuu kor usii kacay. Maanta la leeyahay hudheel lagu dego ama diyaarad lasoo raacaba la leeyahay. Dhaqanka iyo dhaqaaluhu haddee kala hadhaan, horumar ma jiro, nabadina ma jirto. Marka inaad jaamac aad dhiirigelisaan labadaba aad ugu mahadsantihiin. Dalka martideyno ah runtii Senegal ninka Liverpool ka ciyaara ee la yiraahdo Sadio Mane ayaa Senegal aniga ibray. Marka aad baan ugu faraxsanahay, isla waxaan rajeynayaa inuu maalin Hargeysa inoogu yimaado oo buugay nagala qayb qaato. Wadajirku, kelmadda wadajir waxay Soomaalidu tahay wadajir baa gacmaha ku gooya. Marka wadajir weeyaan baa dhaqaalaha lagu kordhin karaa, wadajir baa nabadda lagu dhisi karaa, wadajir baa magaalada lagu nadiifin karaa, wadajir baa wax walba lagu gaari karayaa. Marka ay wadajirka aynu sii wadno, sii xoojino, abaaraha weli hawla inoo yaalla aynu ka shaqayno, waahayn lafteeda wixii inaga dhiman aynu ka shaqayno, ganacsata haddaynu nahay, haddaynu waddanka dadkii deganaan nahay, wadajirka aynu ku wada shaqayno waa kelmad aad u wanaagsan. Waana ku mahadsan yihiin xarunta kelmadda inoo doorto halkaan aynu ka sii wadno. Gudoomiyaha Dahabshiil ayaa si gaar ah ula hadlay mas-uuliyiinta ajaanibta ee ka soo qayb gashay bandhigga carwada. UK, from Taiwan, from America, everywhere from Senegal, it's a solidarity that brings together all of us. Culture, business, solidarity is key. Without solidarity, we cannot move forward. It's that's why Dahabshiil has been supporting this culture center for the last 15 years. And we're very proud all of those teams that took part this wonderful event to be successful for the last 15 years, and we would like them to continue next 15 years and beyond. It's a solidarity that brings development. It's a solidarity that brings peaceful environment. It's a solidarity that we can all challenge the common challenges that we have, whether it's the access to job, whether it's the access to finance, whether it is the minority groups and all the people being marginalized to have to overcome the challenge they're going through. It's the solidarity that will help us all. And we, business community, we, the Dahabshiil, will continue to support that. And we would encourage everybody, including the international community, to work with all sectors that promote solidarity and development. Zakaria Ahmed Muse TV Gishabelle, Mogadishu. ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.